بسم الله أرتي مركا كوات سفرada أي مدحدي صومرتي صومال كنت كتشري إثيوبيا وي بدعين رونتينا أن وحوها سفر رئيس دبي تشوغو هدي لي لهذا مدحويني دداي ريالي هدي لي لهذا أحمد سيلان يو هدي لي لهذا إلا أين عقال إلا أين مكب مدحويني مسبحي كان شوغو هدي سوا وضا فرن بي واحد مدح صومال كان إيميكا وحلقة لغايه وضات كوني أجي أنا وستي لوس ولوي لكن أنا وحيلتها هي wuxuu kaga duwan yahay hadii jeeraale qaarada Afrika waxa soo maray maxaa leedahay dhaqan kala duwan mar leedahay mar loo oran jiray ay nimankii cadaanka Yurub qaybsadeen oo loo oran jiray Scrabbling for Africa ama Gogosiga Afrika waxa haddana ay ugu soo Afrika ku soo hagaagayeen wixii loo oran jiray dagaalkii qaboobaha ee wadamada Ruushka iyo Mareykanka ama bariga iyo galbeed ku tirtamayeen halkaas runtii wadankii Soomaaliya la isku jiray beriga ay aad u saameeyso marna saldhigyo waaweyn oo military laga siiyay Ruushka oo adduunka lagu soo jeediyay markii dambe saldhigga weyn ee military laga siiyay Mareykanka taasoo aynu nidaahno lagu qiimeeyo wadamada dagaalka qaboobay la sheegay jiray inkastoo adduunka saddexaad dagaal kulul ku ahaa dagaalka kulul aad u saameeyay geeska Afrika oo aynu Itoobiya dagaal la galay markii dambe hubkii faraha badnaa ee military leenoo tobar inaga isku marinay marka iminkana waxaad moodaa inuu soo xoogaysanayo tartanka loogu jiro geeska Afrika iyo sidii loo soo degi lahaa wadamo qowdo isbedelay imika oo magacyo qaar isbedelay inay yihiin sida metelan wadanka Maraykanka iyo China oo labaduba interest ama dana xoog la kala geeska Afrika marka aan waxaan u malaynayaa safarkan loogu yeeray imika ama martiqaadkan loo fidiyay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi inuu qayb ka mid yahay dadaalka loogu jiro qaybsigii mar labaad Afrika iyo geeska Afrika si dana loogu fashan lahaa haddaan sii wada hadalka waxay u egtahay horta waxaa muuqata sawirkan inuu soo dhaweyntana ka diiran tahay kuwii hore waxyaabaha ku soo koray waxaa ka mid ah in markii hore wafuudda Soomaaliland ay tegayaan Itoobiya waxaa lagu soo dhaweyn jiray si aan calanka Soomaaliland ka muuqan imika laakiin si meelihii lagu soo dhaweeyay calanka Soomaaliland ka muuqdo soo dhaweyn xoog leh ka muuqato ani marka waxay la tahay in waxaana jiray horta runtii artikala badan amaba qoraallo badan ay diyaarisay joornaalka dhahdeena South China Morning Post ama joornaal ka soo baxa Koonfurta China ee joornaal subaxeed ka soo bixiyay subax oo dhowr jeer ka hadlay arrinta Soomaaliland iyo Mareykanka waxa jiray dad badan oo aqoon yahanaa oo Mareykan oo artikala badan qoray oo ka hadlay inay Mareykanka dani ugu jirtay inay aqoonsadaan Soomaaliland waxa jiray iyaduna maxaa leh dood ka socda caawa ka bilaabmaysa wadankan Ingiriiska baarlamaanka soo loo hadlay qadiyada Soomaaliland ka waxay la tahay danaha laga leeyahay geeska Afrika ba soo xoogaystay waxaan anigu u maleynayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu maraha xariir u furaya wadanka China oo si aad ah imka dagaalkii wadanka Itoobiya ka dhacay inuu wax uga qabtay markii horena maalgelin xoog la sameeyay